davo di alcuni due al insidio medio per la nahadia non con successo per scrapsare con bel caforo o da warki u gudden bi dil nahdile o kadai magala da johara ya wa hala sheegaya wiil ciyaar u soo daawo shaddegay isagoo mid ahna loo celiyay reerkiisi ayaa magaalada johar naxdin weyn ku abuurtay kadib markii ciidanka maamulkaasi ay dileen warar dheeraada ayaa kasoo baxaya ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka hirshabeelle oo saacadihii lasoo dhaafay wiil dhalinyaro ahaa ku dilay garoonka kubadda cagta ee magaalada johar islamarkaasina asigoo mayd ahi loo celiyay reerkiisii dad goob joogayaal ahaa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay u sheegeen in dilka wiilka u yimid kadib markii rabshado ay ka dhaceen garoonka ciyaaraha ee johar xilli ay soo dhammaatay ciyaar ka socotay oo xamaasad lahayd ayaa layidhi islamarkaasina ciyaartaasi ay soo gaareen ciidanka booliiska ee ku sugnaa garoonka ciyaaraha johar ayaa doonayay inay kala eryaan dadweyne fara badan oo usoo daawasho tagay ciyaarta kadib ciyaarta oo ka tirsanaayeen tartamayaasha ama tartanka horyaalka johar kuwaasi oo albaabka hore ee garoonka ka sameeya rabshado iyo buuq islamarkaasina qaarkood laga yaababa inay halkaas isku dagaaleen wararka ayaa intaasi ku daraya in xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah askartii ku sugnayd garoonka waxaana goobta uu falka ka dhacay meydka wiilka kasoo qaaday qaar ka mid ah eheladiisa ayaa yidhi allaha u naxariistee wiilkan geeriyooday ayaa dad yaqaana waxa ay ku magacaabeen ama magacaabistiisa ay ku sheegeen axmed xasan bariise isagoona ka mid ahaa ardayda wax ka barta mid ka mid ah iskuullada ku yaala halkaasi si kastaba haatee dadka deegaanka ayaa aada ugu argagaxay falkaasi ay sameeyeen ciidamada dowladda maamulka hirshabeelle islamarkaasina qaarkood xabsiga la dhigay ayaa soo baxaysa dhinaca kale midowga afrika oo soo farageliyay xiisadda u dhexeysa kenya iyo soomaaliya ee xadka ee beled xawo islamarkaasina kol hore lagu dagaalamay midowga afrika oo war ka soo saaray xiisadda u dhexeysa soomaaliya iyo kenya kadib markii kenya ay ku eedeysay ciidamada soomaaliya inay kusoo xadgudbeen qaranimada kenya midowga afrika ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed xilligani u dhexeysa soomaaliya iyo kenya waxaana labada dal midba midka kale eedeymo culus isku soo mariyeen dhinaca warbaahinta sida la sheegay guddoomiyaha guddiga midowga afrika muusa faki ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan soomaaliya iyo kenya waxa uuna labada dal ugu baaqay inay xiisadda dejiyaan islamarkaasina ay soo horfadhiistaan wixii xiisad ahni halkaasi ay ku dhammeeyaan guddoomiyaha midowga afrika muuse faki ayaa ka codsaday madaxa labada dal ee soomaaliya iyo kenya in xaaladda xakameeyaan wadahadalna ay ku dhammeeyaan wixii khilaaf ah ay jirana halkaasi kusoo afjaraan waxaana uuna caddeeyey in midowga afrika in gacan ka geysan doona sidii xal loogu gaari lahaa xiisadaas in looguna soo afjari lahaa maadaama ilaa iminka ciidamada labada xad ay wada joogaan islamarkaasina ay tahay in halkaasi nabadgelyo lagu soo dabaalo waxa uu sheegay guddoomiyaha in midowga afrika ka shaqaynayo in labada dal ay yeeshaan wadahadallo wax ku ool ah oo lagu horumarinayo nabadda xasiloonida iyo daris wanaagga iyada oo la waafajinayo ayaa yidhi astaamaha iyo mabaadi'da midowga afrika ee u yaalla islamarkaasina laba dal oo midowga afrika ka mid ahi aysan aansan la doonayn halkaasi ku wada dagaalamaan hadalkan kasoo baxay midowga afrika ayaa kusoo aadaya xilli siyaasadeed mar kale soo kala dhex galay soomaaliya iyo kenya xiisadani ayaana ka dhalatay faragelin kenya ay ka wado dhinaca xadka soomaaliya iyagoo taageersan ciidamada jubbaland islamarkaasina garab siinaya si kastaba ahaatee nin dhanka dowladda dembiile ka ah ayaa waxaa la leeyahay dhanka iyo mandheere ama gudaha kenya ayaa lagu hayaa taas oo sharci ahaan noqonaysa mid aada qalad u ah dowladaha caalamkana ama interpol ay ka wada shaqeeyaan islamarkaasina cid kasta oo dowlad baxsadka ahi oo booliiska interpol oo jooga inay usoo dhiibaan dowladdii kale ayaa sharciga adduunka u dhigaya si kastaba ahaatee midowga afrika ayaa doonaysa in xiisadaani lasoo afjaro uhuru kenyatta iyo madaxweyne farmaajo inay soo hor fadhiistaan face to face dhinaca kale madaxweyne gaas oo sanad kadib ku laabtay puntland iyo ujeedadiisa ayaa soo baxaysa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka puntland cabdiweli maxamed cali gaas ayaa maanta sanad kadib dib ugu soo laabtay magaalada garowe ee xarunta gobolka nugaal halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey islamarkaasina siyaasadiisa xambaarsan yahay mas-uuliyiin ka tirsan puntland oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa gaas iyo wafdigiisa ugu hortagay garoonka diyaaradaha garowe cabdiweli maxamed cali gaas warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyn u mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatankiisa ee gudaha dalka soomaaliya gaar ahaan maamulkiisii hore ee puntland
sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedkiisa uu yahay ka qaybgalka shirweynaha 15-ka bishaani ka furmi doono magaalada Garoway ee xarunta gobolka Nugaalkaas oo uu iclaamiyey madaxweynaha hadda taladaha ayaa ee Saciid Cabdullaahi Dani islamarkaasina loogu tashanaya aayaha reer Puntland. Waa socdaalkii ugu horreeyey 13 bil kadib uu gaas ku tagay Puntland, tan iyo markii looga adkaaday doorashadii ka dhacday maamulkaasi Puntland oo uu kaga adkaaday madaxweynaha iminka ee Mr. Dani. Puntland ayaa isku diyaarinaysa qabashada shir loogu hadli doono doorka ay ku leedahay dowladnimada Soomaaliya, taas oo lagu marti qaaday saamilayda maamulkaasi iyo siyaasadda, islamarkaasina dhinacyada iska soo horjeeda nin kastoo mucaarad ahay kiyaa mucaarad ahaynbo halkaasi loogu baaqay inay soo fadhiistaan shirweynaha reer Puntland. Dhinaca kale, isla Puntland ayaynu ku jirnaa. Ee Puntland oo sharaxaad ka bixisa shirka Garoway iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixisay shirka 15-ka bishaani ka furmi doona magaalada Garoway ee maamulka Nugaal ama gobolka Nugaalkaas oo looga hadlayo aayaha maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda Maxamed Cabdiraxmaan Dabacad oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkaasi ay isugu imaan doonaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee reer Puntland, islamarkaasina halkaas lagu wada tasho doono. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday shacabka deegaanka maamulkaasi in aysan walwal ka muujin shirka oo lagu miisaami doono doorka Puntland ee dowladnimada Soomaaliya ay ku leedahay. Dabacad ayaa sidoo kale intaasi ku daray in shirweynaha oo qabanqaabadiisa laga dareemayo Garoway uu yahay mid waxtar u leh reer Puntland iyo shacabka gudihiisaba. Shirka ka dhacaya Garoway 15-ka bishan waa mid waxtar u leh Puntland, ayaana laga hor dhicin balse aynu sugno inta uu kasoo idlaadayo ama uu kasoo dhammaanayo, waxaana dadka ugu baaqaynaa, ayuu yiri, in aysan ka walwalin, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland islamarkaasina warbaahinta la hadlayay. Dad badan ayaa walaac ka muujiyey qabsoomidda shirkan oo lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland xiisad xooggan ka dhexayso. Shirweynahani ayaa waxaa iclaamiyey madaxweyne Dani, wuxuuna kusoo aadayaa iyadoo haatan khilaaf uu u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, islamarkaasina in muddo ah aysan wada shaqaynin. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah meel aan iminka xal laga gaari karin, islamarkaasina Puntland ay ka dhab sugayso in farmaajo kheyraha inta ay ka dhacayaan ay dalka sii joogaan, islamarkaasina wax heshiis ay la sameynin. Si kastaba haatee, xiisadaasi ayaa wixii kasoo baxay shirkaasi dib kasoo tabin doonaa. Fadlan nala joog oo daawo warbixinadii ugu dambeeyey oo xasaasiya. Dhinaca kale, amiiro waaweyn oo ka tirsan Sacuudi Carabiya ayaa xabsiga loo taxaabay Maxamed bin Salmaan oo xiray 3 ka mid ah amiirada ugu sarreeya boqortooyada xilli ay halis soo wajahday, islamarkaasina awooddiisii oo ku takrifalayo xataa walaalihiis uu xirayo. Dhaxal sugaha Sacuudiga Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa xiray 3 ka mid ah amiirada ugu sarreysa qoyska boqortooyada oo ay ku jiraan boqorka walaalkiis iyo dhaxal sugihii hore. Tallaabadani ayaa loo arkaa mid Maxamed uu ku xajinayo awooddiisa iyo inuu arko halis kusoo socoto, ayaa yiri. Xarigani ayaa waxaa shaaca ka qaaday xubno ka tirsan qoyska boqortooyada oo la hadashay wargeyska New York Times. Sidoo kalena sargaal hore oo sare oo Mareykan ahi ayaa xaqiijiyey xarigani. Xubnaha la xiray ayaa waxaa ugu sarreeya Amiir Axmed bin Cabdulcasiis oo ah walaalka ka yar boqor Salmaanka iminka talada haya, waa hadda adeerkiis oo boqor ahaa, ayaa uu jeelka u taxaabay, kaasi oo mar loo arkayay ee rajada boqortooyada iyo inuusan ogolaanin in Maxamed bin Salmaan uu la wareego kursigaasi. Haddaba Maxamed bin Salmaan adeerkiis waa aabihiis ninkii la dhashay, ayuu jeelka u taxaabay. Waxaa sidoo kale la xiray Amiir Maxamed bin Naif oo ahaa dhaxal sugihii hore iyo wasiirkii arrimaha gudaha boqortooyada, kaasi oo xiriir wanaagsan la lahaa sirdoonka Mareykanka intii uu xilka hayay. Bin Naif ayaa labadiisii xil ee uu hayayba waxaa ka qaaday Maxamed bin Salmaan 2017-dii, kaasi oo sidoo kale geliyey xabsi guri, islamarkaasina gebi ahaantiisaba usan magaalada aadi karin. Waxaa sidoo kale la xiray walaalkiis ka yar Amiir Nawaf bin Naif, ayaa la yiri sidoo kale mid ka mid ah sababaha loo rumaysan yahay in Maxamed bin Salmaan uu xiray amiiradan ayaa ah gabowga aabihii boqor Salmaan oo hadda ah 84 jir,
isla markaasina laga yaabo inuu fikirkiisa bedelo. Taasi ayaa keenaysa inuu iminka jeelka ku sii taxaabo raggii uu isdhahayay way kula wareegi karaan. Waxaa loo arkaa in Maxamed bin Salmaan uu doonayo inuu xabsiga sii dhigo shaqsiyaad kale oo hor leh imaan kara inuu awoodda la wareego marka boqorka uu geeriyooda ama uu kursigiisa iska wareejiyo, ayaa yidhi. Amiir Axmed ayaa si kastaba horay u muujiyey wax astaamo ah oo uu ku damacsan yahay inuu kula loolamo Maxamed bin Salmaan. Amiir Axmed ayaa ah walaalka keliya ee la dhashay boqor Salmaan ee weli nool. Dowladda Sacuudiga kama hadlin xariga xubnaha, isla markaana safaaradda boqortooyada ee Washington ee wax laga weydiiyey waa ay diiday inay jawaab ka bixiso, isla markaasina ilaa iminka wax faahfaahina maysan ka bixin. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu dhammaan xirayaa qof waliba oo ku cariirin kara kursigiisa, isla markaasina xabsi guri gelinaya.